magaalada Rhamu waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan ee hoos yimaada ismaamulka Mandera waxayna 75 kilometar u jirtaa magaalada Mandera dhanka waqooyi waxay daris la tahay dalka Ethiopia dadka ku dhaqan magaaladan waxay u badan yihiin beeraley xoolo dhaqato iyo ganacsato waa magaalo qadiimi ah oo leh iskuulo sare oo ay ka qalanjibiyeen shakhsiyaad badan oo magac ku leh bulshada gobolka xilli aan socdaal shaqo ku jiray waxaan la kulmay ganacsiga magaalada oo kala xiran tani waxay iimaaneysaa kadib markii bangiga dhexe ee dalka uu shaaciyay in lacagta hore ay socon doonin wixii ka dambeeyay 3 bisha September oo aan ku jirno nasiib darro magaalada Rhamu oo dhisan in ka badan 100 sano ma lahan bangi ay ku keedsan karaan lacagahooda waxayna u safraan magaalada Mandera iyagoona kala kulma dhibaatooyin badan haatan ay ku adag tahay in ay wareejiyaan lacagta hore ani waxa la yidhaahdaa Maxamed Qorane Cali waxaan joogaa magaalada Rhamu marka sana waxaan dhibahay oo aad iyo aad dhib nooga haya dhanka lacagta lacagta hore waa la bedelay hal dhahay laakiin lacagana soo gaaray weli ma laha maanta waxaan u maleynaa ilmaha taa iskuulka secondary waa la geyni way waxay leeyihiin lacagtii waa inaas bangiga geyso u jeedaa dadku kan shilin maanta dhamaalan la wareegay hataa meel aan geeyaan garaway marka waxay arkaysaa bangina ma qabna bangi aan ka bedelana ma qabna magaalada Rhamu ganacsiga zaid waa dadka yacni lacag way haystaan Ethiopia ay xuduud la leedahay oo sidii okola sidii dhulkan dhamaalay dadka imaadayeen marka wixii ay ganacsigan aad ka jira oo dadkii lacagii hore gacanta ku hayaan aan bankina aan meeshaas ka jirin marka haddana dadkii oo la kooshimaha koro oo baadiyaha ahay lacagii waa lagu diidi lacagina duurka ay kula jiraan waqtigina waa dhamaaday hataa waxaa lagu leeyahay lacagta hal la isticmaalay ilaa taariikh sodon haddaba meel la geeyay oo bangiga jam noqday oo lacag laga waayay lacag jirini ilaa taariikh sodon hadda la isticmaalay intee la geeyay taariikh sodon ma galgaar waxay iska noqonaysaa dhagax Xaliima Axmed Maxamuud Baalida Rhamu aan joogaa 9 sano miis ganacsanaya lacagteen ganacsanaanay waxaan ku gataan leeyahay shari lacag 20 kun aan qaaday mid dukaan aan geeyay dukaanku xali dhay lacagtan waa dhacday tabar ma hay annakuna bingi ma haysana ilmaan cunu ku xariin shali darrada bingigaana aad isaan u tagnay 4 socod habeen maan bingi ka soo tagay lacagtaydan haya oo meel aan geeyay naqaan la ilmeena gaajay iga been miiskayd qudar ma fuusha saaka lacagteen qaad xali dhay gabar lacagtan lama qaadan karo magaalada waxaa maro wadada aado Nairobi iyo midda Mooyale taasoo isku keento dad aad u fara badan kana sameystaan ganacsi waxaana batay baahida loo qabo bangiyada iyadoo amniga magaalada aad loo sugo security-gaayna Mandera North aadi aad u adag yahay because security Mandera North magaas fiirisa meel kasta waa nabad askartayn aad ay wax walba ilaalisa bangilaan ayaa dhibaato nagu haysa Mandera from Rhamu waa 72 kilometer 72 kilometerna aad naag cunug haysata ama nin baadiya lokashamaan leena jiro kama gaaro inuu bangiga lacag ka soo bedesha magaaladan waxaa hoos yimaada degmooyin kale oo ay ku nool yihiin dad fara badan laakiin maanta waxaa ka qasaarayo hantidooda waxayna ka codsanayaan dawladda mas'uuliyiinta iyo dhammaan maamulayaasha bangiyada in ay u dhisaan bangi ay macmiil u noqdaan si ay lacagtooda u dhigtaan ama ay ugu bedeshtaan magacaydu waxa la yiraahdaa Maxamed Nuno Daahir oo jooga magaalada Rhamu marka dawladdu waxaan ka codsanaynaa inay lacagta fududeyso inay lacagta cusub magaalada ay soo geliso ilaa ay lacagta magaalada ay ka soo galeyso oo cusubsada ay ku soo galeysana bangina in nagula dhiso magaalada anaga maxay yeelay Rhamu waa magaalo weyn waxaan codsanaynaa maadaama security-ga inay fiican tahay dadkina ganacsi ay qabaan oo Ethiopia xuduud la leenahay in meeshaan bangi nagula hagaajiyo dawladda Kenya waxaan ku codsanaynaa Rhamu wax ka weyn mala kuraa ka soo baxa waa la yaabaa dadweynaha iyo dadka sharafta leh aan doorna waxaan ka rabnaa inay bingi noo furaan inay magaalada horumar noo gaarsiiyaan lacagtan aan haynaan gaajada ugu baahnay say wax nooga deer lahayeen taariikh 15 ee lagay dadka ay miiga jira baadiyad jira aanan ganna aanayn ganna dadka meel aan u dhignaa ana abeedan waxaan waayay 20 kun 20 kun saak waay maal sokor laala silmiis u noqdo naagta mushaad waa iska dhaafte soo dhib meehen Rhamu oo keliya ma ahan magaalooyinka aan haysanin bangi waxaa jiro magaalooyin kale sida Baanisa iyo Takaba oo ay qabaan baahi bangi haatana lacagahooda ka qasaarayo Maxamed Cabdul Qadir Maxamed Eki Ibrahim magaalada Rhamu ismaamulka Mandera.